magaalada Hargeysa waxa ay habeenkii xalay munaasabad casha harima sharafeed ay ugu sameeyeen haweenka ka soo jeeda gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dagax ee Hargeysa. Xogayaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga xaakimka kulmiye munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen xuduudda haweenka xisbiga kulmiye xubno ka socday ururo murashixiin iyo mudan kale ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii ka socday ururada iyo xubno ka mid ah haweenweynaha xisbiga kulmiye ee munaasabadaasi ka soo qayb galay, waxaanay dhammaantood bogaadiyeen soona dhaweeyeen xogayaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga kulmiye, kuwaas oo dhammaantood ku tilmaamay qof hawl kara. Insha Allah, haddii Ilaahay ilaa shanta sano waa dhammaad, shanta dhammaanada iskale madaxweyne soo dhawow waan kulaana mar walba mar walba. Waxaan halkan ka salaamayaa gudoomiye xaafadda Axmed Dagax, waxaan ka salaamayaa hablaha iyaga qaayaha badan leh, qiimaha badan leh, hodan Rooba Yuusuf, waxaan ka salaamayaa dhammaantood labada gobol ee halkan fadhiya Sool iyo Togdheer. Halka aad aan u salaamayaa qolada Sool ee joogta waxa weeye reerayay, qolada Togdheer ee joogta waa reer Abtigay. Abti soo dhawaadaan idin leeyahay, hambal yaan idin leeyahay, waad u salaamay dhammaantiin. Degmada Axmed Dagax 23 gobol iyo gobolka Hawd gudoomi xogayaha guud ee garabka haweenka xisbiga kulmiye, haweenka xisbiga kulmiye dhammaan halkaasaan ku soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa hablaha Sool ka yimi gobolka Hawd degmada Axmed Dagax. Sharxiinta ah Samsam Maxamed Ciige iyo Nimca Awale labadaba waxaan lay guuleysta qaan kale wallahi guuguya gudoomiyaha waa gudoomiye yaaba Allahay noo sii wado. Waxaan leeyahay xaafadan Axmed Dagax waa xaafad taqaana martiqaadka iyo casumada geelgooda marna kuma daayaan, labana kuma daayaan. iyo xoghayaha garabka haweenka Sahra Saleban Cawil ku soo dhawow odhan bayna ciyaar waa gelin dambe waa hanaynaynaa qofka geesiga marka laga badiyo waa inuu hanayaa. Anigana waxaan ka socdaa gobolkii Cagaarnaa, waxaan ahay musharax u tartamayo xogayaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga kulmiye Marwo Sahra Saleban Cawd oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay ayaa u mahadnaqday haweenweynaha xisbiga kulmiye, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dagax ee Hargeysa ee munaasabadaasi soo qabanqaabiyey. Well, I should.
هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 tayo waa telesom